waxa maalmihii ugu dambeeyay kor u kaca ku yimid suuqyada ganacsiga qaadka lagu gadeey magaalada Borama. Kor u kaca qaadka ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso mudaharaadada ka soconaya dalka Ethiopia. Qaadka ayaa ganacsiga ugu firfircoon ee ka jira gudaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyay qaadka la keenay magaalada ayaa aad u yaraa sida ay sheegayaan dadka ka ganacsada qaadka. Haddaba anagoo taa ka duuleyna ayaa telefishinka caalamiga Star TV waxa uu saaka u kuurgalay sicirka qaadka iyo qiimaha lagu iibiyo. Waxaan ka weydiinay dadka ka ganacsada qaadka iyo kuwa cuna. Xaaladda qaadku maanta sidii 15 ay dhaantaa, maanta qaadku uu soo galay wadani mana soo galay marka hayna daaya galbeed. Qiimaha qaadka maanta ku iibiyayna waa qiimo qaali weeyaan. Maxaamiishii qaadka ka iibiyayna qaar naga iibsaday, qaar aan naga iibsada. Dadku isku dhex jiraan, laakiin magaalada qaadka u baahan waa lagu qasbay in la iibsado. Qaadka wuxuu noogu yimid waa wadani weeyaan, waa kii dalkeenna ka baxay weeyaan marka hayna daaya galbeed. Waxaa maanta u dambeysay saddexdii cisho ee qaadabaarka ahaa markaynu xagga Soomaaliland eegno. Ama ay oromadu qaadka joojisay iyo wixii shaqo ahba guud ahaan intaan ka warqabo. Marka waxaanu ku gadaynaa maanta qaadka mijinta $3 ama $30,000 ah iyo wixii la mid ah. Qaadka magaalada soo galay aad buu yaryahay, qiimihiisuna waa qaali oo $5 xabad aad buu wanaagsan yahay. Qolkiiba boqol dadka maanta dhir bay wada iibsanayaan oromaa shoo baraysay. Maalugu afartan sano dhacdadan oo kale ma dhacday. Bay ma dhicin maanta wartid maare. Macaamiisha waxuu jigay waxa makala kulanteena maynu lahayn jaadku uu qaaliyoobay iyo waxyaaba cinkaas ah. Aad buu yidhaahay. Ama ku qaadaa ma dhig baan dhigaa. Jaadkan suduudni ku soo galay maadaama ay rabshada ka jiraan Ethiopia. Tuugo ku soo galay tuugo. Salaad muraad waxa weeyaan qaadkeeg maanta waa iskeen. Sheer. Waxaan jiray mid jaadka. $10. Laakiin qaadanu jirka ugu baxay qaadka oo jirtaa soo qaad ka dareemaysa, laakiin aan shakhsi ahaan aad ka soo qaado tabay misna caafimaad baan ka dareemayaa. Sixirka jaadka ee qaadiyoobayna waan ka gaabsaday inaan iibsado oo waxaan uga gaabsaday xadka bax ma noqoy maana dabaqayso. Saa darteed aniga iyo dadka kale la midaba jaadku markuu sidaa noqday inaan laga hadho, maadaama uu wuxuu wadankeena ka bixin oo wadan shisheeye ka yimaado ayaan anugu ku tagnaa. Oromadii waa weynayd ba tiyar yarayd baa ka daran oo dhigmiro toba magaalada weeshisiba jinta yar bay fulayaan 4,000 ee buutaa. Waxaa sidaa socday maada in laga tashado macala oromo yaryar la xasuudooyan runta. Waxaan jeclay laga baqaado barxil kawdhe in laga baqaado ee la qurux badan dadkuna waa shaqaysanayaan, waxaan ku rag way seexanayaan. Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyay kor u kaca qaadka ayaa si weyn looga hadlayay gudaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga ee Star TV, Borama.